waxa socda hamiimkii labaad hawlgalkii gudoomiyaha gobolka banaadir uu hoggaaminayay hay'adaha amniga iyo gobolka banaadir ay ka wada shaqaynayeen oo xalay ilaa caawa oo hamiimkii labaad ah socda oo lagu tagayay goobaha magaalada iyo shacabka soomaaliyeed intaba muddo dheer ay ka sheeganayeen culayska ku hayeen dhallinyaro fara badan oo kala duwan oo ay isugu timaado kuwaas oo isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo dhallinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal oo waxyaalo fara badan oo diinta islaamka ama dhaqankeenna aan sax ku ahayn ama raalliba aysa ka ahayn lagu sameeyo lagu haayo meelahaas goobahaas xalay waxaan jirnay dhankaas iyo liido caawana waxaan ka howlgelaynay goobo fara badan oo awal maamulka gobolka banaadir muddo dheer uu daraaso ku sameynayay oo dabagal uu ku sameynayo hay-adaha amniga iyo maamulka intuba ka warqabeen oo gobolka u diiwaan gashanaa kuwo kalena hadda ay dhiman yihiin caawa meelihii aan tagnay meel ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Saba waxaa lagu qabtay diriiska ciidamada milatariga oo ka kooban 45 joog iyo dhowr qori ilaa 3 qori oo AK waxaana ku wareejinay oo markaas nala socdo howlgalka qayb ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka banaadir ayaa lagu wareejiyey diriiskaas sida dareemaydiin meelaha qaar markii la tago waxyaalo fara badan oo kala duwan oo amniga na dhib ku ah anshaxa iyo dhaqankeenna iyo diinta islaamka intaba aan ku bannaanayn ayaan ugu tegaynay caawa ilaa iyo xalay inta ka dhexle meelaha aan tagna waxaa ka mid ah sidoo kale boosh meesha la yidhaahdaa ka mid ah oo dhallinyaro fara badan oo waqti xilli dambe halkaas nalalka ay u densan yihiin oo xalay wixii liida aan ku aragno kale iyo wax la mida lagu arkay ayaan ugu tagnay marka waxaan rabnaa howlgalkan isagaahu waa uu socod doonaa muddo wuxuuna ka mid yahay amnigu ka mid yahay wuxuu ka mid yahay anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka xun oo magaaladan Muqdisho ku sii baahaya inaan ka hor tagno maadaama aan nahay maamulka u xil saarnaa ilaalinta iyo dhowrista bulshadan gobolka banaadir degan.